Hoyo. Ala arka hoy ayay itiri. Fiiriya uu soconayaaye. Si uu u haado ubadkaaga aqlilow, caafimaad wanaagsan ayuu u baahan yahay. Kiliga ma cunaysid. Baladina waxay ku sameysay caanaha hooyo si uu ubadkaaga u helo korriimo wanaagsan iyo caafimaad heer sare ah. Oo adiga ma sawirana? Caanaha baladina iyo buskudka baladina waa nafaqada iyo korriimada ubadkeena. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هل كان قدام نيسان وشان الكاف قوي ميدي شو ما انت واحد هاي الجالنج عم ترتنكي أفراد التغانين ومالمان لسوء سؤالتين ما انت واحد نقول أسد اسمان دايما ترتنكا بريس نقل لغيب غادة دونو واحد ربا هورتا انا سؤال ويدي لبدو من الكلمة سيداد اذن كان مركا نقبر نايدنا ايه كسو دو اسمان وكدو اي توشن وعك سلام يا بابي كان لك ويميلي شوف فضلنا اداك وشكا سبسكرايب لايك شير كومنت انت بنوده ما انت جيجين بريسا ماشي سارن انت هو بس وحب لي اير ان لا ستمو لايك ما انت بريسا سارن كل انت جديد انا وارك دوتي برنامج كان برنامج شاكوري او مركا رك كوري ايا قبي كو دافاي لكن رغان وي دمهستري دونان موغال كان و هو نوغو عنا دونا سيدي هوري ان او سو شيغني barnaamijkan quruxda badan leen waxa taabagelina baladiino caano xarunteedan degmada afgooy caanahaas oo loogu talagalay dhalaanka in lagu nafaqeeyo marka waa caano buskud iyo fitamiinyo kala duwan wato annagoo team afgooy media show-na barnaamijka waan daadineyni haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Cilaawdiin ama Cali Nursiyan horta asalaamu calaykum waan islaamayaa abbaada afgooy media show ani waxaan Xulaa waxaan raa maanta ina briskan la tartamo Usmaan Dayman waxaan raa ina dhul ku jiido insha Allah bilal kariim waxaan la farta majors farta majors kuma falsha insha Allah okay hada ugu maasantiin hadana waxaan guda galayna barnaamijkii tartanka waxaan bilaabi doonaa saacadii lagu tartami lahaa iyo tiradii bismillaah ko labo sadah wayna noo socota daqiiqadeh ila hore wuxuu ugu soo tartamay baasto wuxuu hore ugu soo tartamay moos maanta bariis way bariisna dilil maaha baastadu waa ka duwan yahay inuu ka adag yahay u maleena sababtoo ah muqaalka muqaalka ka horeeyay rag baa isfaalshay oo maahan soo fariistay markay soo fariisteen tala ku islaatay waxaan anaga dhahaynaa Nikki Bote waxa laga rabaa channelka Afgooy Media Show inuu iska soo xadariyo hadduba awoodo inuu markaas tartanka inuu ku guuleysto oo markaa uu sameyn karo nin walbana anaga waxaan sameynaa dalabkiisa ayaa loo aqriyaa hadduu bariis jira bariis loo sameynaa hadduu baasta jira baasta loo sameynaa hadduu soor jiraana soor loo sameynaa muufa jirto rooti jiro marka in la socda waa ujeedaan ciyaarta waa socota meel wacan in maraysa raggi hore raggan waa ka duwan yihiin cula waxa waaye aniga waa ogahay horta inuu naxaas yahay laakiin dadkaan rabaa inaan baro dadka aan rabaa inaan baro cula waa ujeedin wakiilayno wakiilaynooya ninka Usmaan Dayman ah ina afka ku yaraado kolley waa arki doonaa sida xaajadu noqon doonto taageereyna meel kastoo joogtiin waxaad in leenaa nala socda barnaamijkan waa barnaamij qurux badan raga ceebtooda ay macnaha meeshan ku fashilantay raggan ceebtiris ay ku soo bagaleen barnaamijkii ceebtirooyaan muuqaalka sa hore ugu soo aragteen raga ku ceebow meeshan oo dad balansaday oo kasoo bixi waayey balanti oo ceeb ay ka raacday marka labadan qofoodna waxa waaye waxay ku tartamooyaan tartan degdeg ah oo ay ka gaarsiinayaan macnaha raggii meeshan wax ka qabo waayey daqiiqadahan waa maasha Allah daqiiqadahan waa maasha Allah raga meeshan ku ceebowey oo macnaha inay dad balansadeen kasoo bixi waayey balanti oo ceeb ay ka raacday oo qaarkood ku dhaxma tageen meesha waxa waaye qofka bilaadanka haddii tabartiisa dhammeen inuu dadka balansado oo uu yiraahdo macnaha waa tartamaa ma aheen waxa loo baahan yahay qofka
in uu wuxuu ku tartamayo oo markuu cadaysto oo liimado. Waad u jeeddaan weli waxaa inoo socdo tartankii, wuxuuna marayaa gabagabo. Ninkii cula ahay iyo ninkii ismaan dhayman ahay daqiiqadahan way inoo socdaan. Daqiiqadihii daqiiqadahan way ka gudban yihiin. Tan 10 daqiiqo ma la qabanayo, 5 daqiiqo lee la qabanaa. 3 waa la soo cunay, 2 noo harsan. 2 daqiiqo waxa waaye, waxaan arki doonaa sidii xaaljada noqonayso. 5 daqiiqo lee waa kan, waa ma la isku dahayo, buf waaye, hore laga guya. Waa ujeeddiin macnaha, isxaan ma la isku falooyo, isxaan ma la isku falooyo. Ragaa meeshaan ku ceebobay, ragaa yireen kiila kiila cuni karnaa, ragaa yireen annaga macnaha khatare. Waa ka xumahay, laakiin nasiib wanaag waxaa meesha ka dhacday in wixii la cuno horteena laguma tagay oo wixii dhan la daadiyey. Marka waxa waaye dad qaar waxaa ku jira dad aan waxbo ahayn oo booteeyo oo ku dhahay aniga haddii oo tartan la yiraahdo intaasaa aniga aan cuni karaa, intaasaan yeelaa. Aniga ayad arkaysiin marna macnaha ma rajeeyo inaan markaa tartan aan galo oon raashin ku tartamo, sababtoo tabartayga ayaa ogahay. Guushana waad u jeeddaan, labada dhinac waa socotaa. Culaa waa laga badiyey. Tiradii waad u jeeddaan, waxaa badiyey Ismaan Dayman oo culaa ka badiyey. Ismaan Dayman saxanka waa tirtiri, aqwaankeen waa kaasee, saxankiisii waa ugu jira. Waa dadaalay horta, waa dadaalay 99% waa dadaalay, laakiin nasiib wanaag waa laga badiyey. Daqiiqadihiina meeshaasay noogu istaageen. 5 daqiiqan iskoorka waxaa ku qaaday Ismaan Dayman. Haddana isagaan makarafoonku dhiibeynaa sida marka natiijadiisa. Saxaabta hore igu sheegay baan tartan walbafeente ninkaa ilaa dhul ku jiidayo asaa hore nii dhaa, laakiin asaa dhul ku jiiday waa fahanteena umaleya. Ya marka fadlan kii loowin subscribe, like, share, comment intaba waa xaqiin. Shirkadda Baladiina ee caanaha maxaa dhihi leed? Maasha Allah, oo ku faraxsanahay maalintan. Maasha, shirkaddana waxay ku taalaa degmada Afgooye, kasoo horjeedka Dahabshiil. Waxa ay xarun ku leedahay Alyoom Electronic, sidaad u taqaanaan Alyoom Electronic iyo Baladiina waa hal. Waa meesha keliya ee lagu gado caanaha dhalaanka ee nafaqeynta caruurta, buskud iyo wax walba leh. Halkaad ka daawanaysiin waa channelka Afgooye Media Show. Xayeysinteedana waad ku arki doontaan Baladiina oo ah caanaha dhalaanka. Horta ujeeda Stina ay dhammaanteeda, horta ninkan walaalkay waa iga guuleystay. Dhimala ciyaar waa gelinta baalla, dhimalaha dhiirgelina kasii qaada wax ma aha. Haddii xataa khiyaano aad samayso oo farq aad ku shubatay Bariis, macnaha waa laga badi moo? Haa, waa laga badi. Haa, waxaa leeyahay caanaha Baladiina waa caan la hubo, waa dhalaanka hooyada. Caanahaas alumini waa caan rasmi ah. Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkan quruxda badan le waxaa taabagelinayay shirkadda Baladiina ee degmada Afgooye, xarunteeda degmada Afgooye, oo aad ku taqaana caano tayo leh, nafaqeynta caruurta. Sidaad arkaysaan waa ujeedaan Baladiino ha laga soo doonto degmada Afgooye, gaar ahaan Alyoom Electric kasoo horjeedka Dahabshiil. Aada ugu mahadsantiin daawashadeena. Xayeysintana waa tane way ku jirtaa daawada, kana la xiriira lambarada shaashada idinka muuqdo. Aada ugu mahadsantiin hooyo. Alla arka hooyo ayay i tiri, fiiriya wuu soconayaaye si uu u ahaado ubadkaaga caqlilow. Caafimaad wanaagsan ayuu u baahan yahay. Keliga ma cunaysid? Baladiina waxay kuu samaysay caanaha hooyo si uu ubadkaaga u helo korriimo wanaagsan iyo caafimaad heer sare ah. Oo adiga ma sawirana? Caanaha Baladiina iyo buskudka Baladiina waa nafaqada iyo korriimada ubadkeena. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Adsanid waqtiga aad nasiisay iyo channelka Afgooye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.